madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. هل حاران هنا نرير حرارة ما دش من الله أقبل كرو عيدا ماذا أمنيه سومالي لان وشعب لا بسيل يوعي سره أو أي كو أبال مرين يان أما كو عقاب يان مدح دود وحان همبليين يا بقادين يا دور الشادة حرطة نبضة يكاد عضي سومالي لان شعبك سومالي لان وشعب لاب بسيل يوعي سره او اي كو أبال مرين يان اما كو عقاب يان مدح دود وحي عقابين كو اسكو دي ان اي بدلان ابتركة اي اسر كودة سومالي نمو اي حريرتا كو اسكو دي ان اي بد دودة iyo barigoodaba laalush ku bixiyaan kuwii aloosay colaada iyo dagaalada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed hambalye ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan hambalye ayaan leeyahay madaxda iyo xisaabta la abaal mariyay waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar waxa ugu yar ee aan idinku abaal gudi karno waa in aan waxa quruxda badan ee aad sameysteen u ogolaano shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaal sida dastuurka Jubaland qabo qodobkiisa 7-aad oo aad dastuur aad loo beddelay laakiin qodobada yar ee nabad galay uu ku jiro qodobkaas madaxweynaha waxa u furan oo kaliya u banaan inuu laba jeer xilka qabto labadii jeer iyo in ka badan waa dhamaatay sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna proseska kismaaya ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro waxa ka dhashaana waa sharci darro hal xaraani hina nirir xalaal ma dhasho من الله أقبل كرو وحانو باقيا ضدك الرير جوبلان إن أي تشدان كان تشدان سيدي أوسان ودعي الهين فراق سياسية عيدا ماذا أمنيك إيه كالدوان وحانو باقيا إن يكفوا هذا سياسة ده سي بروفيشنالنا أي شقضوا ذو قبصدان دفاعان دلك لان الجهادان ولا الدقالمان عدوغا أو أي جوغان furmahooda ilaaliyaan nabadgelyada shacabka walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda waana dambi aan la isugu xari doonin hadday dhacdo waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisay waxaan guud ahaan reer Jubaland ee ugu baaqaya inay ilaaliyaan midnimadooda nabadooda iyo xasiloonaantooda in ay taageeraan dadaalka ay dawladdu wado federaalka dawladda federaalka wado ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd isla markaana ay u access galan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudnaanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo فضلا نقل سو حديد نمبر كقابن 121 ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سو كلا قو لهين وا غوتشي وا ايشا بليك تيدا انتو سو قد لانايو هذا البقم
هجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيا أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري جايجا حفيز كايجا إيا قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121